warkaasina RTN ayuu si toos ah idin kaga iimaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Markana golaha wasiirada maamulka galmudug ayaa iyagu waxa ay ansixiyeen sharciga xanaanada xoolaha oo ay horgeysay wasaaradda xanaanada xoolaha ee galmudug. Caasha Shirac Cali ayaa warkan cadaado inooga soo dirtay. Shirki Khamiislaha ee golaha wasiirada maamulka galmudug oo maanta shir gudoominayay madaxweynaha galmudug Axmed Cali Geel Xaaf ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah kuwaas oo ay ugu muhiimsanaayeen amniga iyo sharciga xanaanada xoolaha oo goluhu ay maanta meel mariyeen. Markii soo dhamaaday kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta ee galmudug Maxamuud Cismaan Masagawa, waxaana uu ka warbixiyay arrimaha lagu soo qaatay kulanka maanta. maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha 8-aad waxaa shir isugu yimiday golaha wasiirada dowlad goboleedka galmudug halkaas oo looga hadlayay shirka waxaa shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug madaxweyne Axmed Cali Geel Xaaf xubno badan oo golaha wasiirada ayaa kasoo qayb galay waxaana looga hadlay ajenda ah warbixinta madaxweynaha warbixin madaxweynuhu uu bixinayay oo ku saabsan safarkiisii arrimaha amniga iyo soo jeedin sharciga xanaanada xoolaha oo golaha wasiirada lasoo hordhigay si ay u baaskareeyaan. Gabagabadii shirka madaxweynuhu wuxuu ka bixiyey warbixin dheer howlihiisii safarka uu Muqdisho uga yimiday taasoo waxyaabo badan u soo qabsoomeen waxyaabo badanna weli ay bandhin u yihiin. Waxaa haatan imaanaya raashin macawino ah oo madaxweynuhu suurtageliyey inay soo gaaraan deegaanada maalmaha fudud ee nagu soo hayay maalin iyo labo kuwo kalena ay wadada ku soo jiraan waana guulo ka mid ah safarka madaxweynuhu uu ku tegay magaalada Muqdisho. Intaa kadib waxaa laga hadlay arrimaha amniga oo dhammaan heer dowlad goboleed iyo buundooyin gaar ah oo si gaar ah looga hadlay. Dhammaan waxaa la isla gartay in la dardargeliyo howlaha amniga oo ay noqdaan kuwo ku filnaan kara amniga deegaanka dowlad goboleedka galmudug. Dhinaca kale wasiirka ayaa sheegay in kulanka maanta si aqlabiyad leh loogu ansixiyey sharciga xanaanada xoolaha oo wasaaradda xanaanada xoolaha hor keentay shirka golaha wasiirada. Ugu dambeyntii waxaa meesha lasoo bandhigay sharciga xanaanada xoolaha oo wasiirku uu ka hor akhriyey akhriskiisii 3-aad golaha wasiirada hortooda iyadoo horeyna wasiiradu ay u soo akhristeen waxaana lagu ansixiyey cod aqlabiyad ah taasoo madaxweynaha gacanta loo geliyey madaxweynuhuna uu horgeyn doono baarlamaanka si baarlamaankuna uu ansixiyo kadibna uu madaxweynuhu u saxiixo. Caasha Shirac Cali, Caasha Cukaash, RTN, Cadaado.